tababarkan oo ahaa mid looga hadlayo xuquuqda aadanaha oo ay soo qaban qaabiyeen xafiiska kaalmeynta qaramada midoobo qaabilsan Soomaaliya UNSOM iyo hay-adda UNDP ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Ugu horeen, Senator Samsam Ibrahim Cali, guddoomiyaha guddiga xuquuqinsaanka cadaaladda haweenka iyo carruurta golaha aqalka sare dalka ayaa tababarkan uga mahad celisay hay-adaha soo qaban qaabiyey, waxaana sharaxday muhiimadda tababarka. Annagoo ka kooban guddiyada xuquuqinsaanka ee labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, ahmiyad gaara ayay noo tahay tirinada noocan oo kale, maxaa yeelay waxaana saaran waajibaad guud iyo mid gaar ahaanayd. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNSOM iyo UNDP oo runtii isgarab istaag caalamiya u muujiso, guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada xuquuqulinsaanka ee labada gole. Waxaan rajaynaynaa annagana haddii ilaah yidhaahno in aan ka soo dhalaalno waajibaadkayagii shaqo, insha allah waa mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Dhinaceeda, xildhibaan Xaawe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha guddiga xuquuqulinsaanka golaha shacabka, ayaa iyana sheegtay in muhiim u yihiin tababaradan oo kale inay ka qayb galaan si ay u soo diyaariyaan dhammaan shuruucda dalka u yaala xilligan, gaar ahaan xuquuqda aadanaha shuruucda ka hadlaysa. Waxaa farxad ii ah maanta inaan halkan u nimid ka soo qaybgalka tababarka xoojinta iyo korjoogteynta xuquuqul insaanka ee guddiyada xuquuqul insaanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaqaaiqda sida ah waxa weeye in ma aragtay tababarkan uu salka ku hayo mowduucyo muhiim u ah jiritaanka amba shaqooyinka maaragtay ay ku howlan yihiin labada baarlamaan ee maaragtay xuquuqaha caalamiga ah, kuwa naafada iyo kuwa ummad dadkan gudaha ku barakacay, doorka horumarinta ilaalinta iyo korjoogteynta wasaaradaha, iyo dhammaan cid walba oo maaragtay far ugu jido amba ay tahay munaasib ay tahay in lagu dul ilaaliyo xuquuqa insaanka si ay u sii horumarto. Tababarkan muddo labo maalin ah ayuu ka socon doonaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya xubnaha labada gole ee baarlamaanka u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Mahad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.